dadka ku nool deegaanka garasweyne ee eh, hoos taga degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe waxaa ku adag inay helaan adeega caafimaad hooyada uurka leh cunuga xanuunsan iyo sidoo kale ka xanunsan, dadka kale ee la soo gudboonaato xaaladaha caafimaad ma haystaan goob caafimaad oo waxa ay galaan safarro dhaadheer ugu yaraan laba boqoloo kilomitir ayay gooyaan si ay u helaan xarun caafimaad dhallinyaro iskood isku soo awaabushay deegaankana ka soo jeedaa ayaa soo gaaray halkan si ay uga dhagax dhigaan goob caafimaad si dadkan ay u helaan adeegyo caafimaad oo ay uga marmaan in meelo fogfog ay u aadaan adeegyada caafimaadka dhishaa ninkan u dhiibaano ow waa maxamed abuukar islaam ducaale ninkaasu dhiishaa ninkan dhiibaah waa dhagax dhiga isbital dhalinyaro isxilqaantay ay doonayaan inay ka hirgeliyaan deegaanka garas weyne oo hoostaga degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe dhagaxdhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada cadalle ee gobolka shabeelada dhexe maamulada deegaanada u hareereysan deegaanka garasweyne iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka iyo dadyowkale haddii isbitelkan la dhagax dhigay laga hirgeliyo deegaanka garasweyne waxa uu wax badan ka tari doonaa baahiyaha caafimaad ee deegaanka anigaan hadda waramaaya xalay jiraa i qabatay haddaan fiirshay waa sokor a igu kacday darab oo kaadi ah waa u baxay oo ilaahay igu ogyahoona been ka sheegan saakay waxaan ka kacay waagaha dowberiya anigoo sidaxaanshabaca u bidaaya baaritaan aan u baahanahay hada waxaan isdhahowhayaa adalaad aadaa maxaajacaliyaad aadaa intaad baaritaan u doonataaan isdhahowhayaa dad oo ilma ogadaashayda jira oo wada jiran waa jiraan oo dhilmaaya hayso baaritaan male hayehaysanaa waxba aan haysanna male haddii muslim wax noo qabo kara aan aragno waa nooqab inay noo qabtaan aan jecel nahay dadka deegaanka ayaa hadallo iyo suugaanba waxa ay ku muujiyeen baahida dhinacyada badan leh ee ka taagan deegaanka fariin toos ah ayay u direen xildhibaanka deegaankooda ku matela baarlamanka federaalk ee soomaaliya meeshaan waxay aajirta meel allaylehe culeyska iska badanyahay saddex subaaxleeya

ilaahay idankiis kor allaha ka dhigo guddiga <melodicum> isu soo xilqaamayo isu xil saaray baahida ka jirto dadka ore iyo dalka ore gudahoora ee ayagoo cid fangarayaysa ayna jirin is isu xil saaray inay wax u qabtaan waxqabadkaasu marka ma ayagajawuu ku kooban yahay mase waa bilaabeen waa bilaabeen annaga maxaa nagala rabaa ka degmacadan ahaan dadka ku nooloo loo yimid inaan waxay soo bilaabeenoo danguud annagana wax ku darsanno kii dhuxul shido kii diirdhina maanta u baxday kii ri bartiis qabo akoonka halkaas ku qoran akoonka halkaas ku qoran in lagu rito hadaadgumadkyaalagoghan eyguuleed iyaa ducaalaageey guuleadiya docalaageey ilaahaynaa <laughs> ku soo rido waxaan alle kugu soo riden arkimayside inay nugu garabgalaan garab garab. guulehey agaradiya ha gulehey <laughs> hele hagaradsiya guulehey dhalinyarada iyo duqowda isu xilqaantay in deegaankan uu yeesho isbital dhisidiisa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ayaa sheegaya in markii la qiimeeyey baahida ka jirta deegaankan ay soo baxday baahida caafimaad ee hareysay dadka ku nool halkan waxaan rabnaa inaan meeshaan wax ka dhisno aan dhisna muxumee dhaqaala maan wadnaa maya waxaan rabnaa inaan dadka deegaanka dhiirigelino waxaan rabnaa dadka maxaan ku iradaa oo islaamka meel walba ay joogaan gaar ahaan dadka deegaankan ka soo jeedo oo deegaankan ku abtursado inay kasoo m qeyb weyn ay ka qaataan maaan u radaaqaabka dadm dadka wax loogu qaban lahay loo hormarin lahay ay qeyb ka ahaadaan annagu waxaan nahay urur oo ma garanaysaa samafala oo si iskooda isku abaabulay oo ma garanaysaa deegaanka ka soo jeedo oo dhalinyaro oo fikrad hayo fikrad umbaa la hayaa maaha ma garansaa sidii walaalkii ga horeeya usheegayba hay-ado caalamia m magaa dolad midna hawshaan sha kuma leh aisutai marka noo qorsheysan had alaydmo hawhaa hadahigaso aa tlaabadiooaadiadiaaiaiaho ocmeebadannoo qorsheysan oo oh, gobolka ka tirsan haduu allaydmo hooyada dhiigbaxeysa dhiiga wax logu celiyana malaha n magaran n qofka dhiig laanta haysan ee u dhimanayane meel dhiig logu shubo maleh kadaqar kale meel lagu daawymalaha hoyada dhibaatadahay mel lagu daawy malaha ilmaha yar ee shubanka ku dhacay isagoo lasii sida ayuudhimanalaba kilomitir isagoo aanla gaasiaydimdayaca meehanka jira dayachoyooyinaay dayaca ilmaha yareerka haysta dayaca dadka waaweynta haysta waxay noqotay marka baahida koobaad o u baahan in laga jawaabo sidaas awgeed cid walba dowlad ha noqoto shacab ha noqo to taas ayaa keentay in dhallinyaraysbaastodegaankasan iska bahaysato loogu talagalo balcadale iyo eriyadeeda in wax un laga sameeyoisbitaal laga sameeyo maamulada deegaanka garasweyne iyo degmada cadal leh ayaa dhankooda ka hadlay baahida ka jirta iyo muhiimadaah ay leedahay in la helo goob caafimaada u weyn uga rabnaa nimmaxamed abuukar ducaali anaga xilldhibaanka anunka xageenna ahay oo hadii ilaahidmaa xagayna ka jaray oo uga jara dowlada xaggana uga jaray oon fishaysahayne waa maxamed abuukar ducaali anaga waaga gacannaga ma soo gaarin degmada cadale garas weyne wax gacanahoo naga soo gaaray xaggiisa ma jiraan waxaanu rabnaa marka gacanta uu weyn inuu naga soo gaarsiiyo oo dhallinyaradan ilaahay idinka isa soo abaabushay oo isaooa su gacanta ka weyn oo u ka raysa ka naqdo meesha ka naqdo maxaa yeelay heer federaal saa nooga xildhibaan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno amba dadweynaha amba dowladda cid kastee noo soo gurmata ee noo timaadana tiabad barsjimdisiyana cirbadu waa weynthe ee degmada cadala noogu timaado waxaan leenahamaadaakaagaat sidaasdarteer oradwaa leawaaan si gaara ugumaad cel abniga oo laashimeentuna heegtay akyaartuna sheegtay oon la-aantiis aan waxba la qaba karin sida ogady u sheegay xaadjacashaa hurdau jecla hurdana nabaday ku timaad dadka reer garas weyne iyo dadka degan deegaanada ku xiran ayaa qababaahiyo dhinac walibo leh oo la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada waxaa xusid mudan in deegaanka lagu magacaabo boos hareeri oo ku dhow garas weyne uu dumay iskoolkii ku yilay oo u baahan dayactir xoog leh a axmed muuse tvga shabeelle deegaanka garasweyne gobolka shabeelahadhexe